wariyaha gabdhaha aad haybahooda sheeganaysid iyo kuwa kale oo soomaaliyeed oo aad rikaatada ku haysatid oo muuqaaladoodii dib haddaa xis leedahay xusuuso falaashtii askariga kenyaanka kaa qaaday. Inta muuqaal rikaata ah ku jiray ma xusataa? Gacanteedii ku jiraan soomaalina waa usoo bandhigaya, ku bishaarayso qalbiga gelitaa dadku sankay kaa haystaan soomaali maanta sankay kaa qabsadaan waad u soo urtay. Ballan waxaan ku qaaday meeshii lagugu arko soomaali haddaysan iska kaamantajin. Ima taqaanid? Waadi baranaysaa. Foolxumada iyo dhibaatada gabdhaha soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed rikaatada ku haysatay baan gacanta ku hayaa. Ballan waxa igu ah ballan inaan soo dhigo soomaalina qofna aanan ugu aabe yeelin. Salaamu alaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa barti aan ku kulmi jirnay. Walaa ka hamidiyo baro, walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalayaal ii fariista, raalli ka ahaada hadallada aad maqli doontaan oo dhigihiina soo gaaraya, iyagu dulqaata sabra. Walaalaha qalbiga aan jeclahay, intaa kadib waxaan rabaa roob la gaadaale oo isu yaqaan candho calas. Waxaan rabaa inaan jawaab waafiya siiyo iyo waxa uu mudan yahay. Soomaalidu waxay ku maamahdaa digaag haddaad daba gashid madaarkooday ku geynayaan meesha ay ku xaaraan bartii. Laakiin ballan waxaan ku qaaday inaanan kaaga harin adoo baryootamaya baad soo wacday oo rag ii soo martay wiil aan adeer u ahay oo soomaali wada garanayso oo bulshada soomaaliyeed caanka ka mid ah baad ii soo martay oo isoo wacday. Xataa afkaagu wuxuu garan waayey raganimo la'aanta iyo daciifnimada ku haysata. Waxaad garan weyday adoo ku yiri muuqaalada oo igaga hadlaya ha ka saara, adoo ku dacweynaya oo ka hadlaya, baad haddana damiir ahaan markaad ila hadlaysay qalbigaagu macnaha ilaa qof doqonnimaa ku degtay waa ku biya dhigtay. Sidaasay kuu xushan tahay moogtahay. Waxaad garan weyday warina adeerow ida hadalkan kugu iri wuxuu ahaa war anigu youtuber soomaaliyeed baanahay. War qof kasta oo dulman baan halkan waxaan u taagnahay in aan u hiiliyo. Ma aha inaan adiga ku maagayo, ma aha inaan hebel iyo reer hebel haysto, war ulajeedkaygu saas ma aha. Laakiin adigu haddii fikirkaaga aan kuu yeelo oo ku raaco, miyaysan kula habboonayn in aad xataa si raganimada u hadashido? Tiraahdo waniyow hebel waa ishaynaa, raganimo isku haynaa, iga leexo inaad adeero ay dabar jabin. Walaalow, walaalo soomaaliyeed baan nahay, xataa miyaad oran karin? Markaasaad waxaad ku ashahaadatay kombyuter waxaan kaa xirayaa youtube-ka, todoba ribood baan kuu soo diray, todoba fiidiyo baad usbuuca soo socda baad waayaysaa, ilaa iyo berri 24 saac baan qabtay. Sidii aad adigu tahay youtube-kii, youtube-kii sidii aad tahay waa kugu qoslay, aad baan kuula yaabay. Todoba ribood baan kuu soo meeye baan ku iri xaggee yaallaan? Maya markaan kaa qaaday istaraaga markaasaan wada hadlay, wariyaa ilaahay yaqaan. Markaasaan kuu sheegay waxaan kugu yiri war xataa xeerka youtube-ka Maraykanka iyo Yurubiyaanka kan dhexdooda ah xataa miyaada garanayn ilaa mid ka gaaray leeyihiin oo Yurub dhexdeeda ah? Miyaada garanayn? Waa kuu saray, miyaad wax kala garanayn? Okay, taas waa hadalkeennii. Waxaana caddaynayaa inaad tahay qof aan xataa qofka xataa idaa oran karin, oo macnaha aan oran karin idaa ilaa raganimaday ka mid tahay. War hebelow saaxiibow, iga leexo, waa raganimaday ka mid tahay. Ballan baan kuu qaaday, ballan dadku sankay kaa haystaan inay markay ku maqlaan iska kaamantajiyaan. Wariyaha gabdhaha aad haybahooda sheeganaysid iyo kuwa kale oo soomaaliyeed oo aad rikaatada ku haysatid oo muuqaaladoodii dib haddaa xis leedahay xusuuso falaashtii askariga kenyaanka kaa qaaday. Inta muuqaal rikaata ah ku jiray ma xusataa? Gacanteedii ku jiraan soomaalina waa usoo bandhigaya, ku bishaarayso qalbiga gelitaa
كل بدي محشوتي نين حشوتها حلي نين حشوتها حلي بها محشونيسي لكن أنا أقول أديك معها إن وحقو قادتي دي كوا أنا قادتي أنا يقول ما تشي هذا سومالي من ربع إن أكون فرنسي كات هاي سومالي أدمر ببوريس هو قال يصير هل كان رهيب الكسر دعاني هل كان ور سومالي واقع جبوته وها سومالي بانهاي إن الدكتور محمد حسن بانهاي سومالي نوع اتقانا سومالي بلدانهاي سومالي لان بوتلان قلمدو هيرشابيل ان كونفور قلبيت بنادر ان اف دي تشبوتي تشوبلان سومالي قلبيت دمان وديكيغا ودوخيغا وجنسيتيدا وافكا ان كو هادليه يا ارغان واخو اركيو سومالي دنا اني ميد بايتا وليغي اي الله هنا كلا قايبين سومالي لايغوما ارق لايغوما اركي دو ورما أديكو هبين إيا مالين أتاغن شخص صومالي إن أكلا قيبي سيد أو كلا قبتيد باهر لكرايا مرة بينا نقول ترسدو مرة بينا هذا الله كسير إلاد وحينو إيقات إلي هذا الله إيقات تغان مدون إيو أفكي وحبين بان العلينية بلشادة صومالية دو إداوان إيسا أولا لهاي أه وأنشاء لهاي أيان ديد إيا إن أي هذا الله دايدا qaybto diirahaan war muqaddaay xuuri oo ay dibsadaan bandiidaya laakiin in laga daayo hadal xun sharaf umalihid ma adigu ma mudnid in hadal xun laga daayo laakiin bulshada Soomaaliyeed ay daawanaysa ayaan diidaya in ka digi gaxto wa hadaa tahay qof wax garan kara waxba ma garanaysid waxa tahay ando ando adiga iyo aniga waa inoo bilaabatay waa balan بلان وي بلان بان كو قاداي بلان بان كو قاداي ان سومالي دي اد ديباتيساي او ريكاتد كو هيساتاي او غبدها سومالييد اي حتى والدين ادن عيد عفين ددكو فهانسن اي كوان كو فهانسنين ماركي هوره او اد كدب ريكاتا كديغتاي بنانكا انا سو ديغو قف كاستو او سومالييد كو اركا in oo meesho kugu arko dhagax kugu dilo xaqiiqadada oo dhan waa ka leexleexdan Soomaali waa ka leexleexataa laakiin anigu ka leexleexan mayo xaqiiqadan farta soo saaraya bartanana soo dhigaya Soomaalina waxaan leeyahay suga suga wixii xun fartaada adigu aad leedahay oo jecelshahay kaan kara haday kaaga dhacdo maxaa la sameeyaa waa la gooyaa qofkani wuxuu u baahan yahay maf in la siiyo in laga gooyo social media wuxuu ku noqday dheeraad wuxuu isu qaatay inuu youtube yaa isku qaatay mujrimkii weynaa maxamed rashid baba gandaariya dhig karba ku soo booday ba cusbitaal baa la dhigay baa igu maqaalaa sidaas oo kale afriku yaala isagu had oo cusbitaalka u yaal maanta caawa maxkamaduna ugu socoto in adigana dad inay kugu shaqeeyaan maxkamaduna ay ku sugeyso aan ballan kugu qaaday barnaamijtaada oo dhana aan banaanka soo dhigo YouTube baa iska xiraayay xagee ka dhacday ana ka abaahay waa kanay xurriyad saxaafadu waa xurriyad yurba la jooga halkan fur halkan fur dareen intaas ayaan ku soo gabagabeynaya waxaan idin kaga tagayaa salaamullaahi alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuh noole kulan.